ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa maanta waxay siyaabo kala duwan uga hadleen safarka madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka dibadiisa, iyo sidoo kale uu fuuddii kala gedisay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland soo gaadhaysay maalmihii u dambeysay. Guud ahaan horta safaradu niyow muhiim dhow yihiin dalkeena, maadaama dalku niyo dalinka soo kobcaya oo aan helin ictiraaf buuxa. Marka waxay dee qaabilsantahay safar kuna inaan hela maamuuskan xaq u leenahay. Imika kuwii kala dambeeyey inagu yimanayay kuwii inagu ku tegaynaba waa inay maamuus ku fadhiyaan ama waxaa loo leeyahay dee protocol. Waxaan arkaa muhiim waayo Soomaaliland bay muhiim u tahay in Soomaaliland dalyo fara badan bartaan, Soomaaliland in loo ogaado inay jirto, haddii dadka in la iibgeeyo muhiim bay u tahay. Laakiin waxaan u arkaa mar walba in madaxdeennu aanay ina iibin, laakiin se ay ummadda wax u danaan u soo iibiyaan markay tagayaan jiritaankeeda aanay gurgurtan ka gelin, madaxweynuhuna uu yidhaahdo ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, masallaha nimaan ii dhigeen midig ma saarayo. TV-ga Standard baan soo dhoweynaya. Safarka madaxweynaha haddii aan ka warramo, safarka madaxweynuhu muddooyin ka dambeeyey ku baxay kii Jabuuti oo dambeeyey, kaa Jabuuti oo kale talada soo qaadano, aniga wuxuu leeyahay safar macno weyn soo kordhinaya. Marka ka eegno dhowr dhinacyood, dhinaca magaraysa Soomaaliland iyo dhinaca magaraysa Afrika, marka ka eegno dalka Jabuuti, waxa madaxweynaha loogu soo dhoweeyey si meeqaam saraaba loogu soo dhoweeyey, waxaa loogu soo dhoweeyey si ma garanaysa walaaltinimo ku jirto iyo ma garanaysaa jaarnimo. Waxaanan insha allah filayaa madaxweynaha Jabuuti inuu horgeeyo magaraysa ururkayga diyo iyo Afrika inuu hordhigo qadiyadda Soomaaliland inuu hordhigo ayaan anigu insha allah rajaynayaa. Madaxweynahana waxaa leeyahay guud baad insha allah soo hoysay, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey magaraysa safaro Afrika magaraysa muhiimadda saara. Muhiimadduna waxa weyaan in Afrika saara, maadaama inagu Afrika ku naalno inaynu safarada Afrika aynu xoogga saarno. Marka Afrika ina aqoonsatay adduunka kalena aqoonsanaya. Intaasaan kusoo gudbinayaa. Aad iyo aad mahadsantahay. Waa dowlad jirta kan waxa uu nafta waaban leeyahay, laakiin socdaalkii madaxweynaha ee uu ku kala bixinayo Jabuuti iyo Kenya haddaan ku hakado, waxaan anigu doonayaa madaxweynahaygu markuu adduunka tago in meeqaamkiisa lagu qaabilo. Waxa weeyaan Kenya madaxweynahayga Soomaaliland wuxuu ku qaabilay wasiirkiisii beeraha oo eriboorka ka qaabilay. Madaxweynaha Soomaaliland wasiir beerood maaha, uu ka sarreeya, waa nin codad weyne ku fadhiya. Madaxweynaha Kenya inuu madaxweynaha Soomaaliland eriboorka ku qaabilo ugu yimaada anigu doonayay. Markaa fikir baan anigu istusay dhacdamaan meeqaankii madaxweynahaygu iyo waftigiisu lahaa aanay ku qaabilin, oo meelo laysa soo marmariyay dhekada ay dhisteen iyo meelo ay samaysteen macno ma samaynayso. Waxaan istusayaa madaxweynaha Jabuutina inuu u didayo madaxweynaha Soomaaliya kolku Eritrea ka degay ee uu siyiri wuu kaa dulbooday Eritrea oo la heshiiyey uu Soomaaliland ugu garaacayo. Madaxweynaha Kenyana waxaan istusay inuu madaxweynaha Soomaaliya ka Soomaaliland ku garaacayo oo waxa la yidhi lafa maroodi iyagaa laysku jabiya. Aniga halka taasa iga soo baxday. Laakiin waxaan jeclaan lahaa madaxweynahayga iyo jamhuuriyaddayda Soomaaliland marka waftiyada caalamku dibadda ka yimaadaan meeqaamkooda ayuu gaarsiiya. Madaxweynahaygu wuxuu ku qaabilaa eriboorka, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku qaabilaa eriboorka. Waxaan doonayaa jamhuuriyadda Soomaaliland meel aanay u qalmin inaanay tegin. Waxaan doonayaa markay madaxda gobolka u yeedha madaxweynaha Soomaaliland ee uu telefoonka ka qabto inuu yidhaahdo anigu waan iman, laakiin adigu eriboorka igu qaabil. Anigu wax darajo ka hoosayso eriboorka igu qaabili karta ma jirto. Waargini buu madaxweynahaygu tegay oo Giiniya ka dambaysay inay nagu soo xidhiidhsanto. Diyaaradii madaxweynahayga qaaday waxay geysay meesha la yidhaahdo Ivory Coast. Abidjan bay ka dejisay. Abidjan diyaaradii Giini kore kari tagaysay waaba laga waayay. Diyaarad helicopter-a oo kuwii ciidamadii dhakhaatiirtu raacayeena oo rintii yar akhtara la soo mariyaa madaxweynahayga lagaga qaaday. Markaasaa madaxweynihii Giini kore kari aqalkiisa loogu geeyey. Madaxdayda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u qalmaan aqalka cad in lagu qaabilo ee Maraykanka iyo meel kasta uu loo baahan yahay. Laakiin intaa meeqaan ka hooseeya in lagu qaabilo madaxdayda Soomaaliland xaqiiqatan ma jecli. Markaan cabbiro Soomaaliland waxa weeyaan horumar weyn ayay u tahay ama mustaqbal weyn ayay u tahay xagga
qofka iyo xagga ee magaraysa dalnimadaba in uu fuud kala duwan oo Afrika inooga tii geeska Afrika ay ino timaado oo magaraysa si wanaagsan inuu soo dhaweeyno ay ka mid yihiin Allaahu subhanahu wa ta'ala Muhammad waftigii Koonfur Afrika Guinea Koonfur Afrika iyo Mali wasiirkii arrimaha dibadda ee Mali imikan waxa soo dhaweeynaya sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyay anigu reegayga markan cabbiro sida wanaagsan ee dawladda Djibouti ino soo dhaweeysay Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiiradiisa ino soo dhaweeyeen Allaahu subhanahu wa ta'ala Muhammad waxa san leeyahay madaxweynahayga Muuse Biixi aad baan salaamayaa waxaan leeyahay waa inaad heshiisiin wanaagsan iyo wixii aad la soo gaadhay aad waddankaaga iyo dadkaaga horta madaxweynaha waxaan u arkaa hadda fikradiisa wixii ga weydiiseen inuu shaqada inoogu maqan yahay madaxweynayaasha hadii saqa loo dirtana in mar walba waa sidii Kiinya laga daba hadlo oo hadalka la fadhiisto ma aha waxa weeye inagu shaqo inoogu maqan yahay waynu eegaynaa hasoo noqdo wixii aynu markaa garan weynaaba inuu hadhow deeyeen su'aasheeda weydiinayna oranayna waxa iyo waxa iyo waxa sabay salaad ku dhacay wasuur qaadan sare Cabdiraxmaan Isaaq iyo Xamse Dalxa telefishinka madaxa banaane Star TV